حفلة لغو أبان مريني يكوى مودان يكو دحجر بلشدة سوماليا دي كنو الدوني دا يحالة لغو غبتي كولمبو سوهايو سومالي غلوبلا واريس او أهاي أدو استاكتي سو بندقيد دا أودها قرصوني سومالي دا دوني دا يا إسوكي انتي دا دادو بادان وكرو دافا يا أفر بقول كانكلي يمي دوني دا كواس او سامين كل بلشدة سوماليا إنك بادان لباتن قف أيا لغو دونسي أبان مرينو كواس او إسوكي جري كوى جوغي غبتا حفلة دو كدا عيسي يكوى كمغنا مدحك سعدي دولة دا سوماليا كمي ديهين وزير السفير الدبلوماسيين آدو بضان غنح ساطو علوموها الأبو ريال دقاتير يقيبها بلشدة أيا لغو عسومي سفير كديسي أوفردية سوماليا علي شريف علي يا وزير دولها وزارة داربها ديبادة سوماليا علي بلعادو كهالي مناسبة دا أيا أغمهد علي سومالي قلوبلا واديس هاوشا يو استاغين يولي بإن لو بحنا سو بندقيد دا أوودها دادك سوماليا الدوني دا كنول كواس وصامين كله بلشدة سوماليا دي يكوا عالم أساسها سومالي غلوبال أوادس عبد الله عبد حاشي قومي إيا مضحا غلوبال أوادس فرحان شيتي أيا أغام مهد عليا دمان داتكي كسو قيب غلي برنامجكا يمرتي شرف كوكلا يمد دوني دا دافهي دا أرينتا لباد إيا نغد حيسا وحاوي وحان نهي داد وحرابا إيا وحاقي جيان وحان ربنا إنا نولانو نرشا وانلو ديدي رونهان وانلو ديدي waxaa noo diiday cadaw badan nolosha way noo diiday laakiin waan diidnay inaan aqbalno in nolosha noo diido markaas aan ku soconaa inaan nolosha xaqiijino waxaan sameeyney inta shirkadood ee harari uu ku wareystay barnaamijkiisa harari loo yaqaan ee rag iyo dumar ba isku jiray mareekan iyo kanada iyo yurub jooga ee guuleystay maxay ku guuleysteen waxay rabaan inayna aqbalin in nolosha laga saaro marka taaba ay naga dhaxaysaa global somalia wars A division has came from to once again to celebrate for the Somalis excellence. For the past 33 years, we've been coming out of the ashes. We haven't had a functional government, but we had non-profit organization, companies, individuals who have been a lifeline of Somalia, such as Hormuud. Ujeedada Global Somalia Awards wa in dadka شخصيات كه إيه شركتها الصوماليات إيه دل كينه وحترك يفائدين كفرد بدن كسميي إن عن كده هنو دت كان واجسياشة دل كصوماليات وده برا غيري ونجا دت كصوماليدا إيجارين دين عول بها تواحد سوكو بكرمة إن قارن نجا نجمي ده أنت يسحل قامين يراهدين وحن دوني إنان أقون سنو دتك يجي دتك صدح بحاي وحن هم بليو قد وجيدين عدة قبان قابس دي برنامج كان برشاد ومركة أقون ستو هالدور كيذا وحيك دالي نسا إن هالدور كو وصير الله والله وحيو قبان جري كوة كان أي كود دايدان ورو مر المتقان أقوم لغضو مركو حان لي وابلو وابلو في عن وحان لي وحان رجينا إنو نقضو بلو دي السنة صوص وضو asagoo leh waa labaatan guuradii la leh waa kontu guuradii in caruurteen ay ku sii dhaleen ay arkaan dalkeena inkanka ugu fiic ugu adag waa oo soo gala har currency waa remittance-ga xawaalada ayda culays ka jira aad markii muhiim u tahay arinta xawaalada in ay shaqeyso adigana aad ka shaqeeyaan marka waxaan rabnaa inaan iskaashano ree Columbus labaatan sano waxaan u maleynaynaa inaad Minnesota ka dambeysaa laakiin waa naga horreysay ma na ogeyn marka waa maasantiin aad u maasantiin marka waxaan idin kula talinayaa qof walba oo awood leh oo fikrad leh ama wax qori kara ama talinka tala bixin kara in aad dadka Soomaaliya jooga oo howlaha waddanka ku mashquulsan kartidooda inkasta la ekaato inaad waxaad ku biirin kartaan ku biirisaan labadii reer Minneapolis oo oran jirtay caasimadda Soomaalida Ameerikaanmay runtii madashan caawa markaan arkay howl baa u taala reer Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin caawa is muujiyeen weliba Minneapolis oo kaliya maahay waxaan qabaa cid kasta oo isku dayda meeshii doonaan Soomaali ha joogaane madashan oo kale inay qaban qaabiso iyagana hawl badan baa u taala dagaalkii labaad ee adduunyada markii ummadda Soomaaliyeed la qaybinayay
Eisenhower oo madaxweynaha Mareykanka ahaa ba markaa arinta Ethiopia dulkeenii la bixinayo xasaas markaa magaca Soomaali Soomaali buu maqlay markaa suuruhu waa di Soomaalis aw la aad loo mabrif kareen inaki airka ay u shaqeynay ba dhagta ugu qabtay ku yidhi Somalis have the most beautiful woman on earth markaa uu ku soo yarjeedsaday markaan laygu raahdo yaa tahay inta badan waxaan dhahaa dhalashada hirbaanahay afrikaanku haybsado Soomaali hodan oo la higsado ayaanahay tarorba hadaq iyo hadal laygu soo baray hooyigii murtida iyo hargeysaan ku soo koray xamar baan u hooygoon hubaal aad u jecelahay maan ilaawin caabud waaq iyo jigjiga iyo deegaanadii kale laakiin waqtiga laygu yareeyo baan leeyahay sida la sheegay magacaygu waa Professor Xuseen Axmed Warsame waxaan ka tirsanahay jaamacadda Calgary dalka Canada waxaan qaybta accounting iyo waxaan ahay muddo badan soo maamulay public policy school kana isagana waan soo maamulay muddo haddasa waxaan ka tirsanahay boorka jaamacadda weli waan ka shaqeeyaa laakiin boorka bangiga qaybta waxaan u qaabilsanahay auditka internal auditka iyo gudigaan ka madaxahay I love where I come from the tales and stories are praiseworthy My country and my people will forever live with every detail channeling through my veins, never surrendering to the lustful power they desperately destroyed Somalia for. Honestly, I came here to just say one thing that resonates in my heart and that resonates with me personally. We need more Somali girls in tech. One more time. We need more Somali girls in tech. Honestly, like in the years I've been here and the years that I've been in tech, for me personally, like I haven't seen many of them, but I try my hardest to just be that role model, to be that support system, to be that person for everyone. We need to keep building, we need to keep climbing, we need to keep building that landscape. Doonsiin doona waxa loogu yeero lifetime achievement award. Aniga waxa ii tahay sharaf gaar ah. aadi aad baan ugu farxay markii la ii sheegay inaan anigu gudoonsiiyo lifetime achievement award waa qof muqofkaas aanu siinayno lifetime achievement award taariikh dheer bay leedahay taariikhdaas oo ka turjumaysa soomaaliya iyo marxaladii ay soo martay maalinkii gumaysigu aanu bilownay gabdhaha soomaaliyeed iskuulo la geeyey ilaa waxbarasho ay mareen dowlad ay u soo shaqeeyeen ay ka gaareen heer hankoodii ahayd inay career yeeshaan waa danjire Fatima Isaaq Behe I have Somalis at the state capital now in Minnesota there's five of us we also have two city council members we have a mayor in St. Louis Park Nadia Muhammad and we have a congresswoman Ilhan Omar so we have Somalis in all levels of government I believe right now we're up to 15 in the state of Minnesota 15 elected officials. Nationwide, no, we have, I believe, 34 Somalis nationwide representing us in all levels of government. And we're all connected in a WhatsApp group. We share ideas, we stay connected. And I am truly amongst friends tonight. I am very excited to be here to celebrate with you because we are celebrating Somali excellence. And Somali excellence is black excellence. And so, who said that we can't do things in an excellent way? Says that we cannot stick together. You know, there's propaganda out there that says that as black people, we do not stick together, that we are divided, our families are divided, that all we do is destruct. But I'm here to tell you that tonight is proof that we are problem solvers. Tonight is proof that we are leaders, not only of our own community, but of the nation and the entire world. A great time this evening. On behalf of Mayor Andrew J. Ginther and Columbus City Council, I welcome you to the City of Columbus, 14th largest city, and a home to the Somali community. I look forward to enjoying the evening, but thank you so much for welcoming me and for the hospitality. Allah,
aadi aad ku faraxsanahay caawo inaan halkan joogo aan gudoonsiyo walaalkay Saleeban Cali ee sharafta ah maareeyta abaalgudka executive of the year waxaan idin sheegayaa dad badan oo aan garanayn oo muhiim ah oo Soomaalida wax qabtaa jiro ninkan halkan taagan waa aasaasaha waa mulkiilaha company la yiraahdo Hupo Advisors wa financial management I mean wealth management institute kambanigaas oo aasaasay oo asagoo entrepreneur ka yahay maanta waxay maamulaan 1 billion iyo bar hanti ah wow give him a round of applause here waxaan soo qortay paper but I'm not going to say it waxaan u baahanahay dad ah sida Saleeban oo kale ogaada Hupo Advisors 1.5 billion kambani waa sii ballaaranaya wuxuu hire gareeyay dad ka yimid MIT, Harvard, BU, Notre Dame ayaa u shaqeeya. Waxaan u maleynayaa meesha caawa dadka ka wada hadlay waxaan ka mid ahay dadkaas arintan oo truck driver schoolka ah oo CDLka waxaan bilaabay 15 years. Waxaan u maleynayaa dad badan oo dawladda Soomaaliya ka tirsan ha ahaada aqalka sare ha ahaada aqalka hoose oo aan tababaray ayaa jira oo aan dhihi karay hebel iyo hebel iyo hebel marka midda koowaad ha u malaynina tan keliya inaan waxaan u baahanahay ay tahay laakiin waxa aan qabtay leadershipka ummadan aan u qabtay inay tahay wax weyn ha noqoto maamul goboleedyada ha noqoto dawladda dhexe xaq walba waxaa safar ugu nimid magaalada Nairobi si aan ula qaybsano farxadda tamashaadka raaxada wanaaga sharafta ciisada meeshaan ka muuqata hal doorka Soomaaliyeedu isku yimid meeshaan waxa caawa sharaf noo hadaan aan bahda Qaliif Modern Homes ina ka soo qayb galna xafladan anagoo tayadeenay wax tarkeena aan ku soo kordhinay bulshada Soomaaliyeed aan meeshaan halku marti sooray aan ku soo gudbinay aad iyo aad ma arkinin oo maamulayaasha ugu mahadcelinaya mideeda kale waxa rabaa inaan u sheego anigu waxa ahay say wallahi yar oo koray oo wadankan jooyay ka tagay ku laabtay wadanka Kenya guriyo badan ka dhisay wax kalena uguma dhisin dhibka iyo rafaadka iyo xaaladda ardi qurbada maadaama aan ku soo koray waxaan rabay inaa dadkeena Soomaaliyeed oo inta jooga aan u noqdo Afrika hooy ay ku laabtaan Cabdiraxmaan Gacayte waa maamulaha maareeyaha shirkadda Tawakal Express Group ee Midwestiga Cabdiraxmaan Sadow Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaam ya dhamaantiin xilli dibna waa joognaa. Tawakal Express xogayr brief waxa aan ka siin doonaa Cabdikaaf insha Allah ilaahay diirado. Markii hore waa idin salaanay dhamaantiin marti sharafta ku soo dhawaada Columbus Ohio. Waxaan ka soconaa Tawakal Express Group. Tawakal Express Group hadii aan wax yar faahfaahin idin ka siiyo. Waxa la aasaasay Tawakal Express Group sanadkii 2000 laakiin si official waxay u hawl bilowday sanadkii 2003 Tawakal Express ayada la jaanqaadaysa tiknoolajiyada casriga ah ee maanta waxay soo kordhisaa ama ay haystaa yacni la wadaagaysa Tawakal agencies oo si aragtay inay xawaaladaha meelaha tagtaan oo kale taa Banana Bay abaalmarintaas waxa ku guuleystay sabak hallo saabiyo aadi aad baad u mahadsantihiin waxaa lagu sharfay abaalmarinta sabak way iga fogtahay in dhabadana ma jiraan marka abaalmarintaas marka way mahadsan yihiin dhalinyarada sabak waana u mahadnaqayna There are so many phenomenal women that are in the room right now that I just want to thank for being here I love the team that put this together Ifrah and I and a few other amazing gentlemen have been working hard on organizing this event with our leader Farhan and I think it's just so important as a community that we come together to celebrate excellence but I honestly would be so remiss to say I'd be remiss to not acknowledge the phenomenal women that are really missing from the acknowledgments tonight many of you are here in the room we have Ms. Qatra over here she's a leader in the Somali community Yes, yes, that's, yes. We have Ms. Deqa that has been a journalist and an expert in her field, an innovator. She's been capturing the event today. There are so many amazing women that are doing so many great things. And I just want to make sure that in my closing remarks, I also acknowledge that. But what the main message that I want to leave with you all here today is
you're probably wondering why Columbus, why did we have this event here? And my response to that is we got to start somewhere. I think a lot of times we dismiss our talents. And I think if there's one thing that tonight has shown, it's that there's so much talent in our community. And so I really hope that you all join us again. I know many of you guys came from abroad and from very far areas of the world. And so we really want to thank you all for being here tonight. And I hope that all of you here know that you guys are inspiring folks like myself who are pursuing careers in public service. And so I really want you all to give yourselves a round of applause. waxaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan geeska Afrika iyo magaalada Mombasa lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah ee dhismaha guriyaha Wavemark Property Limited oo ka mid ah shirkadaha ugu magac dheer dalka Kenya gaar ahaan magaalada Mombasa ay idin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahoodu idin cajab gelinayo marka ay ishaadu qabato kuwaas oo ku yaala xaafadda Yeel ee magaalada Mombasa shirkadda ayaa idin haysa mashruucyo kala duwan sida mashruuca guriga casriga ah ee Kasbin oo ah guri casri ah kana kooban 200 qolka shaqaalaha ilaa 400 qolka shaqaalaha gurigaano si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh kuwaas oo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad kaas oo isla markiiba ishaad u qabanayso badweynta India una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyay gurigaana waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan security 24 saac backup generator sidoo kale shirkadda Wavemark Property ayaa waxa ay ka wada xafada yeli magaalada Mombasa guriyo kale oo lagu magacaabo Wave Christie Residence adigoo ka helaya 200 qolka shaqaalaha 300 qolka shaqaalaha 4 qol oo dublakis ah iyo 5 qol oo dublakis ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyay qalabka lagu dhisay guriyaha ay shirkadu idin kaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar adeegyada kale ee gurigan Wave Christie waxaa ka mid ah 3 lift high speed meel caruurta ay ku ciyaarto gym maqaaxi casri ah swimming pool isugu jira rag iyo dumar hadaba xafiiska shirkadu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza dabaqa 6aad Links Road Yeeli Mombasa wixii faahfaahin kale xariir nambarada shaashada idin kaga muuqda